وشيء وشريك كذي بنجري وكقيدين جري إنه ما أنت يسوى وده ذي الحياة إنه حلا تروحون شيء إنه ذاته إنه حن هاي يبت بعد إنه قان ديكتاتور إنه قرا بعد ما نكتب بكمام إذا مركوا هذا أفلق عدل لما إذا كوي أقاسم يا شيء شيء قايين أفلق عدل لما إذا تي وزير فكر وشيء قاي مركوا غلط أو غدشة كذا بعد ما الله مرة ركرو وأنا دم بيدي مركاش يكتنا دقيقة كسوان قنسة برونك بعد ما wixii laga celiyo arinteeda waa arin gaar laakiin arinta muqdisho laga celiyo aleed haddii cid ku noqonayso waa cid garoonka maamusha oo waa rais Somali Cable iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waa salaamaya dabcan saaki xildhibaan badan ma ahayn oo hal xildhibaan baa la reebay laakiin nin gruubka bixi lahaa waxaa ka mid ah aniga dabcadu iyo shan kale oo dumar marka totally suugeyntooda waxay ahaayeen xildhibaan marka wixii saakay iyo darraad ka dhac garoonka aadan caadi wuxuu ahaa runtii ayaan darro waxaa runtii uu ka hor imaanaya xorriyadda dhaqaaqa socdaalka iyo xadgudu ku yahay xeerarka dalka u yaalla runtii waa waxaan dowladnimada u wanaagsanayn in xildhibaanadii qaranka gaar ahaan kuwii kasoo jeeday koonfur galbeed loo istaago wadada la isbaareysto la yidhaahdo ma aadi kartaan deegaan doorashadiini waxaan aaminsanahay in hay-adaha amniga falkan ku kacay ay amar kore haysteen iyagoo aysan qaladaysan dowladda federaalkaanan mas-uuliyadeeda qaareena si gaara madaxweynaha jamhuuriyadda wadan xasan sheekh maxamuud waayahay xildhibaan saadiq qofka laga celiyey garoonka ee maanta bixi waayey adiga ma ku jirtay aniguma jirin tigidada waa noo go'nayeen xaalay waxaana lagu wargeliyey in ay jiraan solistaag oo ay sawiradeena yaalaan airport magacadeena yaalaan mas-uuliyiintaas markay noo sheegeen waxaan dabcan inaan ku dhiirano aan aadno laakiin dhanka wanaagaan ka fiirinay wixii meesha ka dhalan kara haddii sjgd yimaado marka shan qofood oo anigaan ku jiro oo weliba aniga iyo xildhibaan cabdow aan ugu horeyn waxaan go'aansanay inaan iska joogno dhanka kale walaasheen xildhibaan sareeda ayaa go'aansatay inay aado garoonka saakay gelinkii hore ayay tagtay waxeedii oo dhan markii jeerkinkii ay martay borsooyinka laga xareeyey bolibaskii la siiyey ayaa si ula kaca diyaaradii looga reebay bolibaskinka looga qaaday weliba dad aan u muuqan inay yihiin mas-uuliyiin dowladeed oo soo diray dad aad u hooseeya title ahaan ay ka qaadeen muxuu ahaa siday sheegtay bolibaskii sidaana diyaaradii ay kaga tagta waya marka hal xildhibaan oo keliya maanta beedhaba aadi lahaa isaga waa la joojiyey xildhibaan sareeda anagu si maadaama nalagu wargeliyey in dhibaatadaas ay dhici karto anaguna aan ka warhaynay xantaasna aan haynay mas-uuliyiin dowladda iyo hay-adaha amniga ee qaarkood ayna soo wargeliyeen waxaan go'aansanay aan doorbidnay inaan dhibaatada halka ka dhici karta yarayno iyo buuqa marka si aan imajka meesha oga dhicdaa u qarino ayaa haddana xildhibaan sareeda oo markaa degdegna ku jiray runtii qof xildhibaanada wuxuu ahaa maama baarlamaanka muddo badan ka tirsan deegaan doorashadeeda u socotay hoola muhiima qamiis iyo jimcana halka kasoo fushan lahay ayaa go-aansatay inay baxdo taana waa arkaysa wixii saaka ku dhacay tusaalaha aniga nagu dhici lahaa iyo qayb ka tahay xildhibaan saadiq marka ogaantaada duulimaadka beedhaba iyo muqdisho waa caadi oo uu socda oo shacabku caadi u duulayaan waxa la celiyo keliya waa xildhibaan haddii aad ka warhayso daraad diyaarad laba diyaaradood oo dad rakaaba oo subixii soo galay garoonka 6 AM in ay garoonka ku xayanaayeen ilaa duhuradii taas waxay muujinaysaa muxuu ahaa xadgudub xagga socdaalka ah waxa la baadagoobayana waxay ahaayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano gacan saar la leh maamulka koonfur galbeed ee madaxweyne cabdicasiis hogaaminay markii inta ay rabeen ay ka gaareen ayay diyaaradii fasaxeen dana fasaxadaas runtii waxa ay ka dambeysay sida aan filaayo xabiiska ra-iisul wasaare ama ay ka timid xabiiska ra-iisul wasaare dabcan amarka hay-adaha kale ay qabeen waxay ahaayeen inaysan diyaaradaas bixin laakiin markii dambe waa baxday ti maantana desareeda oo jeekinkii martay xildhibaanada in sidaa loola dhaqmo runtii waxay ahayd mid anshaxa ilbaxnimada dowladnimada sharciga
انت بكوري معناه معناه واحد نتوصل الى هوجانك من حبين حسن شيخ يصيده رنتي وشي وشاري كل دي جري او قايدين جري انه ما انت يسا ودا ده الحايو انه احنا كم حمو شيء انه دلتا انه احنا هوري يبد بادلين قعنك ديكتيتر انه قرر هذا انه ديار وحمو لحي وحكا سبا انه قاسنا كبد بادلين حلوان صادق ايدينتا وامد علوس ان حلوان هير فدرال وحساند له لو ديدو انه ديگان دورشي ستاقو مو قاتين صابت والي ارتمر هو رئيس حلوان نظر وهو وكيل الشعب ومتردد يديگان اصحو مباحنا ماشي دونا دلقة ذكران شغالة وما أسكر نحوها ماها ملكا صوفتنا وحواي فنتي قلاف بريحا سوجي التمالي وكونفور قلبيتي دولة دلحي قصاب سنعري مع روشوي كان لحيري أيا وحي كان إن الحلبانة ده كسوجي ذو كونفور قلبيت يدد كاعتي تقولان إن لو أفلغات ديو وحيال لو كيستو دل أفلغات دو سيمالي صوبحا وزيراي حضلان انتو وحا كصحابة دهان واتطور هيسا تاثلنا حلو سمين وحاي خيتو ان لغو سمع الدلو اللغونا بنيستو نفطول ما القوضة ما من القوضة الغوير مركا على هذا استرستي الدرت اذا يا صوبينا يعني ويا مصوبينا اينا يوحانا كدنا بيا ويا حلو باني دي لكوسي جيدة بيا دابو محادو سعوتين يا ادين يري ما اللفتك لنا ادين يري مشير ايا كجرة بيا دابو محادو سعوتين waxaan xilibaano wakiilannahay dad iyo deegaan aan matalna ee wada tashi aan u tiri karnaa siyaasadaan u tiri karnaa ehel baan booqan karnaa shaqaan u tiri karnaa wax naga hor istaagaya sharciyan ma jiro xilibaanku fasax cidu ha baahan yahay haday noqon lahayd gudoonka iyo haday noqon lahayd ma jirto nidaam iyo shuruuc annaga noo yaala ka gola ahaan baan soo marnaa sidaasaan horeyn ku soo qabnay ku soo noqonaa taas marka laga soo tago siyaasadda guud ee la isku diidan yahay حدي معارضي محافظ لوكال يعني حقي ولي حين معارض كون يعني تغان محافظ يعني تغان ما حين مركا ان ليسوي دي صوب تانو بحين سياسة بانو بحكر لك السوقات مركا كو جبان مركا إلا فتا قران كلو قليا هاي أو إذين يلو ملجتا مدحوينها ما ملكا مرر بلن دادو يالو اللو تشغي شالي بي حيد درا دي حيد ماني كور ري حيد رئيس الوزراء هذا رجل جوري ما لحد قرن كجوري وجرتي بينما مال أفر شعب كصومالي هذا إتك حيانا يدمجري ما أنت محاكينا يا مركا إن يرستي سأين قطو دمب وياي ورك على جرأة أو إن حقيقة أنا سوي كرن إن نجا ولا إذا كو إذن أي إن إثيوبيا سراكيل كترسن إذين يرين وادو سعتين بعد بق معك جوسة أنا قدرت صومالي هذا النهاية مسؤولين صومالي دل كانان ولا أنا دل كانان من نمرين سيادتي سي شرف كيس وتاج النهاية بينما أنا إثيوبيا كمان مدها مركا هذا afalaga hadal lamida ku yagaasimayaasha ay sheegayeen afalaga hadal lamida tii wasiir fikr uu sheegay afalaga dad kamid ah dadka odayaasha dhaqanka ee la soo adeejiyay ay sheegayeen anagu Soomaali anaga ugu horeyn dad kamidnimadeeda iyo wanaagada raadina hadawga dagaalinka sanaga ugu horeyn dadka midnimada Soomaaliya iyo wanaagana qodob dhaxaad ku ah weligeena waa ahayn waana ahaan doonaa waana nahayd marka waxa oo ku tiri ku teena oo lala wareegayo waa wa ee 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 horta dastuurka kumeel gaarka ah ee qaranka ayaa xurriyadda hadalka iyo soo baxa banaynay dadku way banaan bixi karaan aradoodan way jeedin karaan dareenkoodana waa muujin karaan maaha dembi midda ah Ethiopia tiina dembi aa cidda dhexaysa dadka Ethiopian maaha ilmihii Ethiopian kana maaha cidda dhexda ayay ahayd gef iyo dembi weyn kuwa ayay ahayd in maxkamad la soo taago kuwa ayay ahayd in muxuu ahaa mas-uuliyadda ahaa in laga qaado marka anigu aada baan uga xumahay mas-uuliyiin qaran madax ayaga oo dana siyaasadeed ka leh gobolka gaar ahaan doorashooyinka South West State inay yacni kuwa soo meereystaan waxaan jirin oo aan u qalmin dadka waxaan muxuu ahaa runtii uga mahadcelinayaa beeraha runtii ka jawaabay
مشروع لقى دري أي مشروع ملوجيستي سجارة بشوية يقود حان دكة أنا هو ده دكنا بقى على المدرسة يصوماري قود حان إن وان فنتي إن أقول بعد علني يا سيدا في القسم ما ده أي مشروع وين جوابي قفكي أي دكة قاركي كيستين يجون واحد كمالها واحد صعدة وعدت ولا على حينه لكن لكن ك دولة نمدا كحون لكن ك سلع نمدا كحون لكن ك الشرقي جاي نظام كدولي كحون البحر نمدا كسور جدا أي مدحوين حصل شيء يو أنت يا رافلس عطي وتان واسبان أنا وفرتك في قينا ويا حلو صادق حلو بانو صاحب بدأ أو كوفوك بتكسو جيدا أيا لقي علي بيه دابو سنة كي أقدم بيه هدا سنة كي هوري حلو بانو قاركود ميدو ذي أيا قرون كأذن عدا كبحي oo maamulka lafta garan u diiday inay beedaba tagaan maalintaas xildhibaanadii qaranka ahayd dhibaatooyii qabsatay ee maamulku geystay kama aan hadlin maanta waxaad ka doodaysaan inaad bixi weydiin marka soo calaam su'aal idin ma saarna idinka waxaan ku weydinayaa garoonka aadan caad international airport ayaa sheegtay muqdishoona ku yaala maamulkiisana dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa daqiiq ka soo gala amnigiisa diyaaradda ka dhoofa kuwa marka intii garoonkan laga celiyo mas-uuliyaddeeda koowaad labaad saddexaad waxaa iska leh madaxda maamulka hadday noqon lahayd kuwa amniga gobolka hadday ahaan lahayd nabadsugidda hadday ahaana madaxda qaranka marka qalad oo muqdisho ka dhacay baydhabo looma rari karo waana dembi ciddii markaa sheegtana de iyaga kusoo noqonaysa wax laga celiyey garoonkan aan ognahay garoonka baydhabo wixii laga celiyo arrinteeda waa arrin gaar laakiin arrinta muqdisho laga celiya leed hadda cidday ku noqonaysa waa cidda garoonkan maamusha wax loogu soo laalaabto maamulka koonfur galbeed ma jirto si khilaafkan iyo dhibaatooyinka horseedi kara looga baaqsado xalka maxaa u arkaa horta xalku madaxweynuhu inuu erga diro oo uu erga kala muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii diro tarimaha cusub uu diro oo uu diro dad kale duwan oo halagii ergeeyo oo isusoo dhawaasho ka shaqeeya dhinaca kalena uu jallaafo ka shaqeeyo isma qabato madaxweynuhu marka ugu horeysa waa inuu hal dhinac yani isugu ururaa ama dagaal ama nabad midda xigta annagu waxaan nahay xildhibaano qaran xaq baan u leenahay dalka meel kasta oo kamid ah inaan tagno hadday noqon lahayd deegaan doorashadeen iyo hadday noqon dad soomaaliyeed meel ay joogaan ama meel dhibaato ay ka jirta midda xigta xaruntan siyaasadda dalka ee caasimada muqdisho inay dadku u sinaato inaan dadka ehelka la isku dirin inaan muxuu ahaa kalsoonida dadka ay golayaasha dowladda ku qabaan aan la luminin inta ayaan horta marka ugu horeysa ku talinaya ugu dambeyntiina waxaan si toosa u sheegaya in xorriyadda socdaalka iyo albaxnimada dhaqanka suuban la ilaaliyo haddii intaa laga soo fursan waayo annagu waxaa nala gudboon haddana nala gudboon oon sheegaynaa tallaabada aan qaadayno oo ah inaan iska diidno wax allaale wixii baawar abuus oo lagu hayo xildhibaanada federaalka hay-adda dowlista soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga aan ku wargelino dhacdooyinkan dhacaya laana sida aad ka warhayso awoodda duulimaadyada hawada gacanteena kuma jirin hadday kusoo noqotay sababaha keenana waxa waaye xadgudubyada dhacaya waaye oosa marka in hawada dalkeena ay noqoto mid furan oo diyaaraduhu siday doonaan uga mushaan iyaysan dowladdan suurtagelin annagu waxaan rabnaa shuruucda dalkana la ilaaliyo kuwa caalamiga la ilaaliyo tan rayidkana la ilaaliyo haddii ay taadhici weyso ma ogolaanayno power abuse si allaale sidii aan uga diriri kara aan uga dirireynaa qoraal baan uga dirireynaa kulamaan uga dirireynaa hay-adaha waa gaarsiineynaa baarlamaanka iyo hay-adaha dowligana waa ka doodi doonaan waana keeni doonaa soo jeedin ku saabsan arrintaa u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas